السلام عليكم. هل كان هو عالم كتيبي كسو دوادا والبحين كساب سن حالات دا جيدة قزي وليبا وراركي وقدم بي هادي اهنو دول مرنو وراركي وقدم بي اد بي افرا بديين لكن وحان كهر ماري دونا دا غالة دا يوليبا دباتوين ككتر جيدة سي قرام مدى مدوابي وحي كده يريني سا حالات داد كا كنو الهل كاسي يدو اللا تلمام ايو هل كا اني كجر تبيا لعان عنا ياري يدو سدو كلي اسكد امني ان لغاها لينينا حالات meeshii ugu xumayd oo caafimaad darro ay iyadu ka jirto kadib markii shaqadii ay gabeen inta badan isbitaaladii ku yaalay halkaasii waxa mushkiladii waa weyn ay ka taagan tahay in isbitaaladu koronto ay helaan dadka waxay qaar kood u geeriyoonayaan oksijiin la'aan iyo waliba waxyaabaha kale aasaasiga sida marka dawooyinka lagu talagalay lagu baabiyo xanuunka iyo waliba kuwa kale dhiig joojinta marka qaramada midoobe waxay tilmaamayaan markaas shidaalka yaala jiida qaso dhanba in ay saacado ka fineynin siyaasad daraadeed 40 cisho dagaal ay waliba dhibaatooyin ku jiraan dadkaasi masaakiinta ee jiida meel kastana laga duqeynayo in xaaladu ay ku xuntahay isla markaana meel adag ay gaari doonto Norway oo kale waxay ka mid ahaayeen wadamadii iyagu taageersanaa Israel bilowgii hore Israel wadamo badan bay xutaan marka xulufa ka heshay oo 7 bishii October waxay iyagu markaa dunida ka dhaadhiciyeen inay yihiin kuwa dulman 7 milyan oo dollar ayay ku bixiyeen xayeysiin ama dacaayado markaasi ay ku muujinayaan kuwan soo weeraray argagixisay inay yihiin iyaguna ay yihiin dhibanayaal u dhiban kooxaha argagixisada duniduna ay tahay markaasi in ay garab istaagto markaa weliba Twitter hadeen, Facebook hadeen, Instagram hadeen, meel kasta oo wax markaa lagu promote gareeyo way ku promote gareeyaan si dadkan iyagu caawimaad ay u helaan siyaasi daraadeed wadamo badan ayaa markaa iyagu taageeray hadda Yurub intooda badan xitaa Faransa oo kamid ku ugu xad jirsan waxay iyagu tilmaameen markaasi waxa ka soconaya halka inay yihiin xasuuq ama dhibaatooyin aan loo dulqaadan karin ugu yaraan waxay bedeleen lahjadii adkayd ee markii hore ay kula hadlayeen dadkaasi iyagu la gumaysanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Norway oo kale Espen Ida waxa uu isagu sheegay Gaza waxa ka jira inay yihiin waxaan la aqbali karin weliba marka la eego ciidamada gumaysiga xoog inay ku galaan isbitaalka Shifa oo ka mid ah isbitaalada halkaasi lana arkay isbitaalkaas waxa ka dhacay wax bini'aadanimada ka baxsan banaankiisa waxa la tilmaamay in 100 ruux ka badan oo meedada juuthadoodu ay yaaleen markaasi sidoo kale qayb ka mid ah isbitaalka marka isbitaalka waa la qoday waxa loo qoday qabri baa laga ama qabuuro baa laga qoray weliba xataa waxa la tilmaamayaa dad fara badan inay ahaayeen dadka halka ku geeriyooday gudaha isbitaalka isla markaan Israa'iil ay ka codsadeen dhowrkii cishee la soo dhaafay in loo ogolaado dadkan banaankiin la geeyo laakiin way diideen Israa'iil wax isbedelay marka meedadkii iyadoona markaasi meeshii dhan noqotay meel ur badan meel cudurro ay ka dhalanayaan taa waxay keentay marka in gacmahoodu ay ku qodaan badiil iyo wixii la heli karay markaas waayo heavy equipment qalabka waaweyn ma jiro meeshii baa la qoday meedadkii baa la geeyay marka way sheegeen waxay yiraahdeen marka haddii aad soo gashaan inta aan la soo gelin bay ahayd aroortii saaka bay xoog ku galeen weliba waxaa la tilmaamayaa in halka ay ka geysteen gabadfallo walow ilaa hadda aan laga warrami karin tafaasiisha cad ee iyo ilaa hadda waxa ay ka geysteen weliba xitaa isbitaalada qaar markii xoog ay ku galaan waxay sameynayaan dhaqaatiirta bay ka saarayaan marka dhaqaatiirtu ay ka saaraan waxay sameynayaan in awood ay u lahaadaa markaasi in dadkaasi waxay doonaan ay ka sameystaan weliba xitaa dadka dhaqaatiirtu way u baahan yihiin iyagoo koronto la'aan jirta ay dadka dhaqaatiirtu ku dadaalayaan siday u cilaajileen ugu yaraan u badbaadin lahaayeen laakiin dadkaasi waxay u dhimanayaan dawo yaraan markaasi iyo in aan la cilaajin maxaa yeelay dhaqtarkii cilaajinayay banaanka waa loo saaray markaa deegaanka lagu magacaabo Nusayraad iyo weliba markaasi Jabaliya iyaguna duqeymo xoogan bay ka geysteen diyaaraduhu waxana la tilmaamayaa in xaalad adag ay ka jirto markaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay jiraan weliba aysan marna sahlanayn wakaaladda Shahba ayaa waxay ku waramaysaa ciidamada gumaysigu in markaasi mukhayamka Jabaliya loo yaqaano si ba'an iyagu u xasuuqeen sawiradaas haddaad daawatid waxaad arkaysaa yacni dad ka soo hoos baxay marka goobihii la dumiyey weliba muuqaalkoodu aad ka argagaxaysid runtii waxay ahaayeen waxyaabo cajiibo aad loola yaabay duniduna ay ka aamusan tahay markaa xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza waxay iyagu sheegeen ciidamadu marka gumaysigu in xoog ay ku galeen isbitaalka weliba
يد أو أي سنجرين حبت هالك على جس وطوري إسلامر كان قف كي أركان بهالكاسي حبت كفريين بيان كوا حلقو شيء قليهن إني بنك شيء جيان أو إذا كان لجوميستو يو واحد جوميسن يهدنا بنسي شيء جيان مركي هروح يرى هذين وحنا أفرني مرا الله مرا الله قط على جلي دتك إني كبت بعدان سي يو أدان جابا أمانة مركزي ما يسند عن مركز إذا ما تجوميسو وصلوا كروا على شيء إن إسبتال كان أو كاميرا كوجو ميمسنا أي كوجيريو ده إلا هذا ده كبدان صدّن روا وركي وجودن بيجي كوه كده قال ما يمت كاميرا جيدة قزاز مركانا أتقنان كوه كاميرا مركزي كوه أي واحد كوه رميان إن يسوري دين ديارة جوميسو يقول لي هاي إسلام مركانا جيدة قزاز يجو تجين وله وركي وجودن بيجي واحد المهم يا مركزي كوه داسي إن ديارة بيجو أديكسرين جنتال سمر كانوا على نوع على هذا سكاي لارك قعدت أيام وكهنا وأنا كسر ابني بيت المام يا مركز حالته ماشي كجرتوا حالات المام يا إيميل أذاك أي مرة يشوف إذا الدنيا دم بيكت كدي جيش ساعدة مركا مركا يجارتو بريتور أو كلا كلا لبي تبان كدورني ما أفر لا تسعة وحقير نرشو أي نقطة أن تمت أت وهذا قولي بقى لقوا بابي إدوانا هدا وحلاقة قبل حالتنا ستك دقان لو حلين warkii ugu dambeeyay oo kale shirkada isgaarsiintu waxa la tilmaamayaa inay san jirin adeegyadii ay bixinayeen waliba dhamaan shirkadaha kuwi ugu afka dheeraa markaas isgaarsiintu bixi jiray waxa la tilmaamayaa inay iyagu shidaal la'aan u istaajeen shaqada intooda badan qolii caafimaadka ma jiraan sidoo kale duniduna wax markaa ka hadlay ma jiraan mareykankuna waa taageersan yahay oo wuxuu leeyahay xabad lama joojinayo shaqaysta intaad shaqaysan kartaan sidoo kale waxa iyagu la duqeyay warshadii soo saaraysay markaasii soo saaraysay qamxiga ama burka markaasii waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsanaa warshadahaas ugu muhiimsanaa iyaduna waa la duqeyay si halka cunay yari iyagu markaa uga dilaacdo dadkuna u baabaan dadka biyo ma haystaan biyaha badda ay cabilaayeen biyaha badda ma tagi karaan markaas heer waxay marayaan jiida qasa dadka wadooyinka iyagu biyaha ay ka qaataan imagine markaa waa xaalad adag waliba aan sahlayn deegaanka deerbalax ayaana laga duqeyay warshadaasi markaa madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabaas oo hadlay waxa uu yiri waxay sameynayaan kooxuhu gumaysigu waxa uu sheegay in markaasi dhibaato weyn ay geysanayso waliba xitaa macquul maaha buu yiri markaa duniduna wuxuu yiri siyaasad ahaan bay u dabooleysaa dadkana waa la baabi'inayaa waqti la tilmaamay isagu inuu ku qanacsanaa uu ka mid ahaa isagu dadka gruubkiisa dad fiican baa ku jira laakiin isagu ma aha nin fiican waa khaa'in u shaqeeya gumaysigu ama qolyaha marka meesha gumaysanaya laakiin garabka waxay iyagu doorteen garab wada hadal macnaha dagaalka kaliya wax fiican ma waa sax wada hadalku inuu fiican yahay way jiraan dad fiican waxa ku jira oo raggii ninkii ka geeriyoonayo kale yaasir ahaa laakiin ninkan wuxuu doortay uma ku qancayba in la baabiyo halka حكم كذا نسيجو لو ديبو مركا ثلاثة وسبعين هاد وركي وجود بيكون هاي إن شاء الله كوكر وكحيس بدن بدأ ودون تان سيشر كريس هاد الموضوع.